بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا مروين دع الله أدون كمال والباء أتكرجوك تان هات النكسر دوادة ورباهين تيني كبها وذي ساوث ميديا كوبريشن رئيس الوزراء الصومالية حمزة عبد البرق أويس عسيل ربا لايف كانوا حنك جبوجان دونا هدي الله ود لا وكرر النقطة سير تاسي أو ماركي سي خطر تاه أرنت أوسي كلو لانيسا أيانو إيجي دونا دقيستي ياشا إيه داود ياشا قيمها إيه قرد وين لهو ميل والبود الدنيا دا كجوكتان مر لباد إيه مر سدحاد وحان إدين لين نهي كسو دوادة ورباهين تيني كوبهاو داي ساوثن ميديا كوبريشن أو لو يقانو أما لو قابيو SMC مر والبنا آد كهشان ورك حقيقوين كه سياسدا إسديدن iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo waliba midda caalamkaba Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo haatan ku maqan dalka dibaddiisi gaar ahaan waddanka Turkiya ayaa marka uu ku noqdo magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in uu xilka iska casilo waa maxay sababta raisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu jagada raisul wasaarnimada Soomaaliya isaga casilayo su'aashaasi ayaad isweydiinaysaan waxaad ogtihiin in jaamacadda SMC ay idiin soo gudbisay maalmo ka hor raisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga soo eriyay shaqadiisi iyo xafiiskiisi muddo ku dhow 20 sano ku nool Turkiya halkaasoo markuu wax kale u qaban waayayba yacni timaha meesha ka bannaan madaxiisa uu beeranayo waxaana idiin sheegnay raisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo koofiyadda baraawaaniga wata ama midda sunnada xamar ka degay ama ka degay haddaad aragtaan ogaada jacayl uu Nabi Maxamed jecel yahay sunnadaas uma sitaan idin dhahnay waxaan idinku niri bidaarta ayuu ku qarinayaa timihii loo soo beeray mar haddii intaasi aad ogtihiin marka raisul wasaaraha khilaafkii dastuurka isaga iyo xasan sheekh maxamuud ayaa faraa ka baxay raisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku adkaystay si kastoo kismaayo xasan sheekh maxamuud iyo axmed madoobe ay ugu kulmeen oo raisul wasaare Xamsena uu dhanka أحمد مدوبة كسعودي سيدا لو ذا أوجيه أرين كاسو الله يسكو داي إن لحليو أيا حمسة وحبا إسكا بدالي وايين حمسة وحو يري دستور كان سيدا لغو وضوه صح ما أهان دستور كان صومالي أو دنبا إسكالي صومالي دو أردن أيا شرف كلين نهي سيدا سونكو شقين كريا دستور كان هدي لما يلمري صومالي آن أردمين masii shaqayn kari doono magaalada muqdishana masii dhaafi kari doono dalkana wuxuu gelin doonaa kala qaybsanaan iyo jabhada horle waxaan hore uga soo gudubnay ayaan ku noqon doonaa aanooyin qabiil baa imaan doona dadka inay qabyaalad isu laayaan jaahiliyadii baa soo noqonaysa sax ma ahan meel ha la wada fariisto qof walba ha la qanciyo iyadoo meel la wada fadhiyo xitaa buntulaanta aniga kursiga aan ku fadhiyo diidan kursigayga haddaan ku waayayo xataa haddiiba maslaxad la helayo waxba kama qabo haddiiba Soomaali ay midoobayso tala loo dhan yahay war dastuurka waxaa laga bedelo ama isagoo dhan hal laalo ama sidaan hadda uu yahay federalismka lagu daayo laakiin marka ugu horeysa Soomaalidu ha wada fariisato wadar ogolna ha noqoto Xamse Cabdi Barre bartaasuu degay haddaan wax iska bedelin haddaba sidaas haday tahay saaxiibow kursiga iska dhig baa la yiri si hoose saaxiibow jagadan iska dhighee ah annaga madaxweyne ku xigeen baan samaynaynaa madaxweyne ku xigeenkana adigaan rabnay inaan kaa dhigno haddaba Xamse wuu og yahay inkastoo haatan isagoo raisul wasaare ah awoodba aanu lahayn oo awooddiisii jeebka uu ku ritay iyo shaqadiisii xasan sheekh maxamuud golaha wasiirada uu magacaabo wuxuu rabo uu ka samaysto haddana
هدي مدحوين كحجين لو جورو دولة داسي نوع أي تهي يمدحوين كحجين إنه صو تبر إيه وحبلا هين حمسة عبد البري وقرنية مركزي داسي أوجد رئيس الوزراء هدي قرشها وحبق أن إسكب الدلين مامولك على أي وطة أنا جو بني آدم ضعيف أنا هاي إلهي بقى مقلب القلوب قلوب تأسجها ركروجة مجال هذا مقدسه مركو يمادو حمسة عبد البري إنه يسعسلو الدنيا إسلام مركا أنا باسك أوجوجو ده مدح وين كحجين بالله قد يجرب صامان كرسي الرئيس الوزراء ماشى والله صاري ربع باسك أوتاجي يهينا رئيس الوزراء أو مدح وين كحجين لقد يجرب أنا حسن الشيخ محمود معني وحود الدنيا نين كلا أو مارك يس جبوي كي مادي أو الله بدينا ينو أجادين يهي oo markay seedhanka axmed madobe ka socda in lagu bedelo horan axmed madobe iyo xasan sheekh maxamuud ayaa arrinkan isku yara qabtay xasan sheekh maxamuud kismaayo ka dagay markuu kismaayo ka dagay habeen buu seexday subaxina shir jaraa'id bay qabteen waxyaabii ay ka wada hadleen xasan sheekh maxamuud iyo axmed madobe waan idin la wadaagnay xasan oo markuu dayay axmed madobe oo yiri warniyo doorasho qabo anigana aan wax ka maamulo tii iyada ahayd way ku kala boodeen wuxuu ku yiri haddii sheekadaasi aa keentay saaxiib afarta xaafadood ee aan joogo faanoole shaqaalaha calanley iyo maxay ahayd middii afaraad shaqaalaha faanoole calanley iyo farjanno oo aan xoogga ku haysto 12 sannadood garoonka waan xiran sida walaalka darraad aan uga tarxiilay isagoo ka tiinadaysan diyaaradda aan u saaray xamar aan uga dejiyey adigana sidaasaan ku yeelayaa baa lagu yiri afaarayga haddaa ka bixi weydid ee niyahow dastuurka ayaad iigu timaaday iyo khilaafka adiga iyo ra'iisul wasaaraha ku saabsiisan dastuurka kaasi ma ka wada hadalnaa oo dan ma kuu tahay adiga hadday dani ay kuu tahay soo dhowow haddaysan dani aysan kuu ahayna adiga ayaa garanaya meesha aad ka biyo cabaysid qodobkaas isaga ah halkaas looga gudbay laakiin xamse cabdi bare iyo waxa la isku ogaa arrinka u dhaxeeya xasan sheekh maxamuud wax ka beddelka dastuurka in la xaliyo laakiin ugu dambeyntii xamse waxaa ka soo go'day anigu dastuurkan sidaan wax lagu wado sax ma ahan soomaalidu in la sii kala fogeeyo ma ahan waxaan rabnaa inaan macnay sidii bani aadan u noolaanu yiri waxaan rabnaa inaan wada tashanno meeshaan meel walba qayla ka soo yeeraysa dastuurkan howlo ka waaweyn baa inoo yaala baalkan in la taataabto hadda looma baahnaba haddii la taataabtana ugu yaraan waa in dastuur afti la geliyaa haddii soomaalidu oo dhan maantay meel aan seejooyin loo dhigi karin afti aan la gelin karin bal wax afti u eg 60,000, 80,000, 100,000 inta la kari karo macnii in la yabyabo wuxuu yiri farmaajo in uu ma arkaysa dastuurka dhammaystiro xataa isaga naga roonaa ergooyin 800 uu keenay waxbuu bilaabay haddana waa ka diidnay waxaan dhahnay farmaajo dastuurkiisa xamar ma dhaafaayo haddii hal maamul oo diidan ama qolo diidan soomaalida ka midka ah macnihii aan la qancinin oo layska baalmaro dhagaa laga furaysto marka ma arkaysa waa in wax dadka aan ka gedi karno afti baa la geliya la dhihi karo adduunku waa caan buu yiri dastuur haddii la taabto ama wax ka bedelkiisa waa afti dadweyne xataa xildhibaano ma anfacayo xildhibaanaha bedelay ma shaqaynayo farmaajaba waxyaabo badan oo baarlamaanka uu marsiyaa jira ma shaqaynayso horta xamse hadalkaasaa ka soo baxay aniga 100,000 kuma dhihi karaayo xamse markuu yimaado jagada uu dhigayaa 100% laakiin hadda waxaa u qorshaysan miiska u saaran xamar markuu ka dego inuu jagadan iska dhigo oo iscasilo warqadda iscasilaada inuu miiska saaro una isbedeli karaa qorshaha welina waa lagu jiraa dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan
نفتان ليسو ديبي ليسما سيني موقال كان موقال كحيقة كور هدينا لك لقاتو بلانتا ندو حاوي فردوسة